Soomaali dhalinyaro fanaan u aha maxaa la yiraahdaa xaqiiqda marka aan kaga hadlo horta walaalkay daahir wuu iga badiyey anaa hadda idin sheegaayo wuu iga badiyey youtubekiisa maanta gacantiisa ku jiraa youtubekeyga walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media daahir calisow waa ku qaldamay mar dambena ma dhaceyso balanaana qaadayaa walaalkay boqolkiiba boqol ha iga raal ahaado inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo gudoomiyaheenna waaye waa aaminsanahay waana jeclahay mar dambeetana khalad kuma sameynaayo daahir calisow walaalkayga macaan boqolkiiba boqol iskakii cafi waxaan ku leeyahay saaxiib mar dambena ma dhaceyso niyaho waa kugu qaldamay soomaali maxamed ee daahir calisow waa ku qaldamay wuuna iga badiyey bismillaahi raxmaan raxiim shalay dammaad baa dhacay waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro gabadhii ree nuur axmed ee ree ugaaryahaane dhulbahante ee shirka ku geeriyootay ehelkeedii qaraabadeedii waxaan leeyahay sabar iyo allah naga siiya iyadana jannada firdowsa allaha geeyo waxaan rabaa inaan intaa ku daro wiilka dhaawacmana allaha caafiyo wiilka sharmaake cabdinaasir ahaa ee hadda la yidhi waa la xiray garow ku xiran yahaan waxaan leeyahay allah u boogadhayo kiiskana allah u fududeeyo ree budlaanna waxaan leeyahay kulley tabataasu magbay tigi doontaa ee magtaas ka qayb gala oo si deg dega wiilka looga bixiyo magta intaasaa arrimaaska leeyahay waxaa ii soo haray maqaayaddii sharma boy maqaayaddii sharma boy waxaan go-aansaday in aan wareejiyo oo maqaayaddiisa furaheeda aan faraha ka saaro waxaan rabay in dhalinyarada u shaqaynaysay aan ku wareejiyo laakiin dhalinyaradu weli cay iyo dulmi iyo riboot bay igu samaynayaan oo emailkiisii ofishaalka ahaa ayuu wiilkii deeq darajay weli iga soo dacweynayaa waa ninkaasi anigu waxaan kale helnaan leenahay marka hore tolnimaan u xeerinayay laakiin dulmiga hadduu weli igu wado deeq darajo aniga asaga wixii aan kale helno ayaan leenahay likaaca inay weli kusii jirtaa umalaymayn kibirqooq inuu hayaa weli umalaymayn marka aniga isagu hadda waa arkay riboodka waxa la igu sameynayay iyo wuxuu igu sameynayay iyo qaladaadkiisa waa arkay emailkii sharma boy weli isticmaalayaan sharmaarka aarta isticmaalayaan dhib male laakiin adigu ninkaasi aniga sharma boy waa iscafinay wari dhammaantii muhiimadda taa weeye maalinta uu kasoo baxo xabsigaana wixii safartan ka saarayaa laki xaaji wacays baa ila hadashay guddigay ka mid tahay cabdisaaq anshax laki xaaji wacays cabduqaadir koronto liibaan jigjigo ninkii laadi cabduqaadir cumar cabdi mise cabdi cumar waxaa weeye gruub dhan weeye dadkaasi fanaaniinta ah iyo wariyaasha ayaan arrintaas u xil saaray maalintii uu wiilkaa diyaar yahay wixiisaas baswerkiisa iyo wixiisa farahan ka saaraya waxba u raacamayo sababtoo ah iminka waxaa la yidhi hadduu dhibdhaca dhawaqo meel beesha isagaaba hadda iska haystaa tiisa haysataa marka anigana uu darsami mayo raalligelintiisiina waa qaatay cudurdaarkiisina waa qaatay hadal hooyadii midgaara hadal badan micno samayn maayo videogii ugu dambeeyey ee uu isoo dirana waa qaatay waa kanaa idinkuna ila qaata saaxiibayaalow oo ila daawada waxaan salaamayaa halkan soomaali maxamed baan ka salaamayaa niyaho anigu nin dhalinyaro ahay xaqiiqda marka idin kala hadlo soomaali maxamed waxaan jeclahay in aan maxaa la yiraahdaa aan soomaali dhalinyaro fanaan u ahaa maxaa la yiraahdaa xaqiiqda marka idin kaga hadlo horta walaalkay daahir wuu iga badiyey anaa hadda idin sheegaayo wuu iga badiyey youtubekiisa maanta gacantiisa ku jiraa youtubekeyga walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media daahir calisow waa ku qaldamay mar dambena ma dhaceyso balanaana qaadayaa walaalkay boqolkiiba boqol ha iga raal ahaado inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo gudoomiyaheenna waaye waa aaminsanahay waana jeclahay mar dambeetana khalad kuma sameynaayo daahir calisow walaalkayga macaan boqolkiiba boqol iskakii cafi waxaan ku leeyahay saaxiib mar dambena ma dhaceyso niyaho waa kugu qaldamay soomaali maxamed ee daahir calisow waa ku qaldamay wuuna iga badiyey waayahay haddaad ila daawateen muuqaalkaas raalligelinta ee shanu boy uu ii soo diray
waxaan qabaa walaalyaalow waxa la yiri xasuusta ma xiriiriyo yankaasu wixii lagu sameyn karay waa lagu sameeyeen annaguna wixii aan uga arsan karnay ama isaga xiri karnay waa sameynay waxaan qabaa in inta arrintu lagu soo afjaro inaan arrimaheenni kale aan u jeesano waxaan rabaa oo kale inaan laba kelmadood idhaahdo u yidhaahdo deeq darajo oo aniga aan adeer ugu aadanahay haddii la isxushmaynayo oo Nairobi joogo deeqow bamba furan baad ku ciyaaraysaa waa kugu celinayaa adiga iyo ragga kalente ee aniga dulmiga la daba joogo wax iskuma darsan aniga iyo waxay arrin naga dhexaysaa deeq ninkii la yihahdo Sharmaake Cabdinaasir waana ka heshiinay deeqow bamba furan baad ku ciyaaraysaa haddii ehelkiisu maqlaya wiilkiina hadda wiilkiina u taliya hadda u tali weysiin waxbaan iska dhahayaa eedna ma leh ha waxaa la yidhi hawiye waxaa dila qaar qaar saarana dila hawiye waxaan rabaa kale inta inaan u mahadceliyo dhammaan dadka soomaaliyeed taageerayaashayda ha baqleysa gruub qabiilka aan ka dhashay ee beelweynta hawiye wiilasha iyo gabdhaha dal iyo dibad iyo garab istaagay ee muujiyey midnimada iyo wadajirka waana taas tan aan ma taqaanaa wax ku noqon karno waxaa la idin xaqiijinayaa heshiiska aniga iyo Sharma Boy aan galnay ama Sharmaarke Cabdinaasir aan galnay wuxuu dhigayaa inaan mar dambe la soo geli karin maqaayadiisa laga shidi karin heesta farmaajo fanka ka ahay wuxuu dhigayaa inaan mar dambe meeshiisa maqaayadiisa aan soo geli karin heesta la yiraahdo ee awoogaaba kursigii kici jiray isaga wuxuu leeyahay waa hees hore laakiin anigu waxaan ku yiri heshiiskeena ka mid tahay war haddii labaas igu sameeyo ogaada Soomaaliya inaan dulmi badan ahayn ninkaas anigu wixiisa kaba taaban hal hees uu leeyahay ma tirin wax qalada kuma samayn wixiisa waa kuwaasaa hadduu soo geliyese ogaada Soomaaliyeey wuu iga qaldan yahay ogaada Soomaaliyeey wuu iga qaldan yahay haddaba ogaada ha haddaba ha la ogaado wiilka deeq darajaahi saddex maalmood oo ah kow labo saddexaan ehelkiisa iyo qaraabadiis u qabtay hadday ninkaas dulmi ugu sameynaya wax iga dhihi waayaan waxbaan iska dhaxaya waa dhaqan ha meel bay ku socotaa baashaalo meel waxbaa higlehe adigu waxbaa iska dhahaya haddaba waxba la ima sheegin war aniga qof ma dulmiyo war aniga qof ma doonto war hooy dadkaani dadkiigana hay in nabadgelyaano dulmigana hayga daayaano xoogooda iyo mataqaanaa xaniyahoodana hala fulaan ay shaqaystaan iyaga nashnashta iyo washwashtana mataqaanaa hala joojiyo ugu dambeyn waxaa u faahfaahsanayaa fanaan Soomaaliyeed haddaad fanaan tahay deegaankaaga iyo dalkaaga u hees ciidamadaada dhiirigeli laakiin keligii taliyaash dadkeen dhammaynaya uma heesi kartid haddaad u heesisidna noo imaameysid hadalkaasi waa inuu ka dhacdhacaa dadkeena ku dadka dilaya ee xumaanta sameynaya ee gumaalaya adduunka kama jirto waraa shay ku dhacaysa qof baa mashquul ku xirane inaa aabo tiraahdo may okay adigu waxa ay soo haray wiil ay wasax yiraahdaan oo Itoobiya ka yimid dibdaba ka yimid masax yani waa sparanayna inta sparanayna ka horna aanu ka hadli ma arintaas waa yahay daar cal socodle dabaysha geedaha umar xidna ciyaarsiisay haabiqleysooy.